وحملده حركة جركة أفر اللامي وعصب سيدو كلنا لديه حدقي لحكة لك مصطفى محمد عمر مدحونا دولديان كصومالي ده وولي وزيرك حفيز كخمرينتا المغالوينكا يرسموينكا يا حركة سيوة جيرها وجري لامي ده جامعة جيجيجا دعالي إيا يردقاء وحين سيدو كلنا لديه حدقين لحو وجو عصب ووجيغ لبعض مشروع ودوينكا لامي ده عاصمة ده قواسو يكب حيسو لعقدن حل بليان وبر جديدكن عصب لامي ده أفر كمدا وحامال قليني بنقيق الدونكا mid heer federaal ah halka wadada lixaadna uu fulinayo dakhliga maamulka magaalada jigjiga madaxweyne mustafa maxamed umar ayaa munaasabadan ka sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dadaalkay uu sameeyay xukuumadisa Soomaaliyeed ee deegaanka hoggaaminaysa waxa ka go'an cadaaladna ku shaqeyso cadaaladaas hadal lama gaarayo maalmo buqaan khatam baa la qaadan maalmo ku faa kacda jiraya laakiin waxay ka muuqataa isku duubnida hadda jirta iyo ka muuqataa in hoggaamintan ay tahay hoggaamin aqoon leh oo dhalinyaro ah oo rabtay inay ka gudubto isan jiidadkii shalay toolan isugu dhiibay tii markay hoggaaminta ka baxdo kuwa ururada iyo ka gudbi kari waayey isan jiidadkii noocaas ahaa inay waxa iyaga dhexdooda ka jiriya burburkooda xukuumadda ku eedeeyaan annaga nagu eedeeyaan kagama baxayaan dhibaatada waqtigaa kooban wixii lagu qabtay haddii lagu qaban lahaa soddonkiisa ee deegaankan inuu qaban lahaa maanta meesha aan joogno للآن من بلارن إن أنقاد لها إياه شيئا عبد الرحمن عيد داهر وزيرك حفيز كهرمانين تنمغالوين كايد اسمهم دور ديانك إياه شيئين حكومته أي قرشي بود كاك وقاطي إن له لهم مغالوين ووين أهر مرسان كاو ياشا هر مرنت إنعا قرشي هكي ياشا مغالوين وإياه هنا أساس يحدون أهر مرمر كمغالدا إلا أفرتن يشن مغالو ولو دياري iyey la dooriyay laba toddobaad ilaa tan magaalo laga hirgeliyay qorshaha hagaajinta horumarinta magaalooyinka ayaa iyaguna jira labadii sano isbeddel ku jiray waad ogtihiin dhinaca leergelinta oo iyaguna adeegyada aasaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay meelaha la geliyay dhagax buur iyo qabdhaar magaalooyinka looga jiray ilaa sagaal magaalo tuulooyin fara badan oo la helay ayaa jira waxaa qayb ka ah arrinta in magaalada qoriile leerka tamarta cadaadada ku shaqeeyay dana laga hirgeliyay saddex magaalada maanta ay ku jiraan qorshahooda pipeline oo yahay kuwa imika si degdeg ah sanadka 2014 bilaabmaya oo magaalooyinka boqol maayo higloole iyo daraatool ay ku jiraan marka horumar aad u ballaaran oo dadku magaalooyinka inay ku noolaadaan u sahlaya oo aad u ballaaran baa laga hirgeliyay labada sano waxaan aaminsanahay afar sano markaynu gaadhno waqtiga isbeddelka inaynu wax weyn oo isbeddela siiba magaalada jigjiga aynu ku arki doono wadooyinka maanta xariga laga jaray iyo kuwa la dhagax dhigayba waxay wax weyn ka tari doonaan horumarka bilicda quruxda iyo maqaamka magaalada jigjiga waxayna sidoo kale yareyn doonaan saxmadda iyo ciriiriga hore ugu jira caasimada absaq shaxsan telefishinka stl jigjiga